xildhibaan Ilhan Umar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa ku dhawaaqday inay guursatay. Ilhan ayaa barteeday Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Time Minute. Time ayaa hore u ahaa la taliyaha Ilhan Umar ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaanu ku nahay nolosha, waa barako alxamdulillaah, ayay Ilhan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Sanadkii hore, xaaska Maynard oo lagu magacaabo Beat Maynard oo 15 sano jira ayaa dalbatay in la furo kadib markay shaacisay in saygeeda Maynard uu xiriir jacayl la leeyahay xildhibaan Ilhan Umar. Sidoo kale, Ilhan Umar ayaa saygeedii hore Axmed Xirsi bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dalbatay inuu furo, waxayna isku dhareen ilaa 3 caruur ah oo laba ka mid ah ay yihiin gabdho. Dhanka kale, Axmed Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay gudaha Soomaaliya, waxaana sidaasi ku soo afjarmay noloshii ay muddo wadaagayeen Ilhan iyo Axmed. Xiriirkeena guur waxa uu burburay si aan ka soo kabasho lahayn, sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka Star.